ماجر كحيجين كدقمد الجبيلي احنا قسمها ماجر الجبيلي عبد يوسف كولي او ايو هلين ايان حل دبانا كتل سنقول احد ديگان كجبيلي ايو حقاياها دولة دهوس اي جبيلي ايا كنبير كسو مري مشاريع اهر مرينيض او اي دولة دهوس اي جبيلي كوضو مقالة الجبيلي ايو دقمد الجيد بلار اي كتل سن اسلا قبل كاني جبيلي مستر عبد يوسف كولي ماجر كحيجين كدقمد الجبيلي احنا قسمها دوق مقالة مضح تقبل كاني جبيلي او وهرين قوب تاسي كهرلي ايا فافاهن كبحيي كرمير كودري كرمير كيغان وحو دارانا lixdi mashruuc ee aanu phase 1 ka ka dhigaynay sanadkan inaan maanta saddex kamid soo kormeernay saldhigii dhexe ee saldhigii new gabil hargeyn iyo sariimadii clubbed iyo saldhigan geedbalaad inta ka bacdi kulaha deegaanka ama dawladda hoose waxay xaq u leeyihiin cashuur ee elementaryada waxyaabaha dugsiyada dhexe asaasiga ee laakiin waxay hayd mad iyagu dhismayaal saldhigiyo mchyo inay fuliyaan awoodahooga ma aheyn mandateogana maaha laakiin waan ka tallaabsanay anaku mandatekaygii waayo waxaanu aragnay madadaaban bulshada halkii ugu dhoweynahay in amnigu yahay lafdhabarta degmooyinka gobolka degmo kastaba intaanu doonaan ka gaadhnay waanu gaadhnay waanu muddo badan baan ugu taaminay inaku inaanu waqtigu naga dhammaanin anaku degmooyinka gaadhin weliba ana imika waxaanu isleenahay fariimo qodno waxa imika unbay idin bilaabantay marka waxaan bulshada ku soo jeedinayaa inaanu fikir isku mid yeelano xagga horumarka wada dhaqaaqno maanta waxaanu u soconnaa waa mashaariicihii aanu bilownay haddaanu nahay dowladda hoose ee degmada gabiley mashaariicahaas oo lix ahaa saddexdii mashruuc ee ugu horreeyey ee dhismahoodii imika uu socdo oo aanu ka soo bilownay saldhigii new gabiley iyo sariimadii kalabeyrka iyo imikaanu joogno saldhigii geedbalaad waxyaabahan maanta aanu qabanaynaa waxa weeyaan waa wixii miisaaniyadda noogu jiray ee aan golaha deegaanku ay waansixiyeen in loo qabto degmooyinka iyo degmada gabiliba shay ahashayna saldhigii iskuulkiina uu halkan yahay degmadii inay tam tahay baan anugu qabaa oy degmadii soconayso marka wax weeyaan wixii ka dhimanna waxaan ka rabnaa bulshada reer geedbalaad inay isku tashadaan oo ay soo qabsadaan oo dee sidii degmada kor kac loogu samayn lahaa ay u sameeyaan ricaha badan aanu ka soo bilownay ilaa gebiley saldhigii gebiley kalabeyd aanu soo marnay aanu saldhigan geedbalaad aanu ku soo dambaynay geedbalaad saldhigan dhowr sano kolba dib u dhici jiray maanta reer geedbalaad waxaan leenahay wakaa saldhigii waa la bilaabay waxaad sugayseen wakaasoo halkaasuu socdaa annagu taasun baan doonaynay inaan kormeer ku soo marno laakiin waxaa loo baahan yahay reer geedbalaad inay isku tashadaan aynu gacmaha ka wada qabsano aynu meel dee ugu soo wada jeesano waxaan isleeyahay haddaynu meel ugu soo wada jeesano wax badan waynu qaban karnaa waa mashaariicaha aanu bilahan bilownay aanu doonayno in laba bilood kadib xadhigga laga jaro anaga waxa weeye gabiilada intaasoo degmey leedahay marka gabiilay lagu daro degmeeyuku way tartamayaan nin waliba wuxuu ilaahay hibo u siiyey buu wax ku maamulayaa marka intay taalkiinaa tallaabsada oo waxa weeyaan kulley qorshe samaysta oo nidaam samaysta oo cashuur waxa weeyaan aad wax ku qabataanna samaysta naqmalaalana baan loo dhacay oo saldhigii degmada geedbalaad baa naloo dhisay wax saldhigoo hore ay u lahaan jirtay ma jirto waxa weeyaan laakiin maanta waxaan leenahay dowladda cusub ee muuse biixi cabdi xukumo wax weyiin bay noo qabatay oo waxqabadkii ugu horreeyey degmada geedbalaad ee 120 maalmood ay ku fulisay yaa ka qabsoomay waa cilmi maxamed jaamac fogan aragga xorta star tv magaalada gabiley